shirkadda Nuuh Construction Company oo lagu bartay dhismaha guriyo tayo leh ayaa haddana dhiirigelinaysa dhismaha moraalka dhalinyarada magaalada Gabeley. Mulkiilaha shirkadda dhismaha Nuuh Construction Company, Cabdiqaniin Nuuh Ibraahin, isagoo ahamiyadda siinaya kobcinta iyo farxad gelinta kooxda Gaashaan oo ku ciyaarta magaca shirkaddiisa, ayuu xaflad ballaaran ugu sameeyey Hotel Keen ee magaalada Gabeley. Ujeedka munaasabadan ayaa daarnayd ka mahadcelinta doorkii shariifka ah, juhdigii iyo dadaalada ay kooxda shirkadda Nuuh ka muujiyeen tartankeena kasoo gudubnay ee bisha Ramadaan, kaasi oo ay kooxdu wacdar ka dhigtay isla markaana soo gaadhay kaalmaha sare. Ciyaartooydan ayaa wajidooda laga dheehanayay farxad iyo damaashaad, iyagoo la dhacsan qaabka ay shirkaddu maamustay. Kabtanka kooxda, tababaraha iyo qaar ka mid ah ciyaartooyada ayaa dhankooda shirkadda Nuuh uga mahadceliyey munaasabadda ay u sameysay, iyagoo ku tilmaamay shirkad qayb libaax ka qaadanaysa horumarinta ciyaaraha. Kulanka Nuuh daaran yahay Nuuh Company oo ku ciyaarsay kooxda Gaashaan. Haggan waxaan uga hambalyeynayaa Nuuh Company oo ah shirkaddii dhismaha oo garab taagnintii ciyaarnii wareega eeda Ramadaanta. Haggan waxaan uga mahadcelinayaa Nuuh Company oo dhalinyaradii badan ay soo garab taagnay oo anagana soo garab taagnay. Dee waxaan u leenahay anaguna dee shirkadaha kale in dee saa dhalinyarada nusoo garab taagnaa in dee dhalinyaradii garab taagnaadeen. Haggan waxaan ka salaamayaa kooxdayda Gaashaan oo haggan isku timid. Haggan waxaan ka salaamayo kale Cabdiqaniin Nuuh Ibraahin oo na garab taagnaa intaana alxamdulilah aan leenahay, iyo macalinkayga oday intaa wareega socday na garab taagnaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Horta maanta waxaan isugu nimidnay xaflada quruuxda badan leh ee uu noo agaasimay mulkiilaha Nuuh Construction Company, oon aad iyo aad uga mahad celinano sida sharafta leh uu noo agaasimay ee uu noogu soo urriyey madal sharafeedka quruuxda badan leh wanaagsan. Annaguna waxaan ahayn kooxdii u ciyaaraysay mataqaanaye Nuuh Construction Company, kombaniga wanaagsan ee quruuxda badan leh sidaa fiican noogu soo agaasay baan u ciyaaranay. Natiijo wanaagsan waa ka soo gaadhnay, si fiican oo qurux badanna dejiishada waa nagoo keenay. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa quruuxda badan leh uu noo sharafay. Waxaanan leeyahay sidaa aad noo sharaftay, Allah kuu sharfo. Mataqaanaye meeshii wanaagsaneyd ee aanu soo gaadhnayna hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo oo khayrkiisa Ilaahay ha ku siiyo. Sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad noo sharafteen, Allah kuu sharaf. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oon joogno madashii lagu casuumiyey kooxdii Nuuh Construction Company ku ciyaaraysay ee uu mulkiilaha kahaa Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim. Doorta Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim ta aad iyo aad buu noo taageeray wareega Ramadaantii socday, iyadoo ahayd kooxda Gaashaan oo markii igu horreysay ay wareeg Ramadaan oo eeya ay ciyaarto sanadkaanada waxa gacantaha nagu hayay oon deena soo dalloco dee na soo maalgeliyey. Wuu agaasimay Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim, oon leenahay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa baalkaana weligii waanu ku haynana. Kooxda Nuuh Construction Company de wareegii meel fiican ayay kasoo gaadhay, meel de aad iyo aad aan ugu taamano. De intaa ayan ka badan badan inaanu sii qaban doono insha allah nuun rajeynana. Maanta de waanu ku mahadsanyahay sida sharafta leh oo noo soo marti qaaday Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim madashaan noogu yeedhay. Waxaan leenahay anaguna intaa ayeenka badan ayaan naguna mahad ku haynaa ayaa abaal dheerba. Waxaan leeyahay de ganacsadayaasha kala dee inay ku daydaan Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim oo ay de waxa uu sameeyey ay u sameeyaan dhalinyarada halka sportiska weliba. Waxaa jira ganacsadayaal kasii waaweyn intaa oo se laakiin aan dhalinyaradii u soo jeesanayn. Waxaan leeyahay inay ku daydaan Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim sidiisa oo ay kooxaha dhalinyarada ee kubadda cagta ay kasoo soo jeestaan si ay balwadiyo mukhaadaraadka looga weecdo. Intaas aan qorta madashan dee waxaa magaranaysa si wanaagsan oo qurux badan madasha sidaa loo soo agaasimay noogu ballamiyey mulkiilaha Nuuh Construction Cabdiqaniin Nuuh Ibraahim oo noogu mahad celinayay wareegii bishii barakaysanayda Ramadaan aanu galay annagoo si wanaagsan oo qurux badan oo dee magaranaysa semifinal ku hadhnay, laakiin taa qadar baa ka adagay. Laakiin dhammaan waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa magaranaysa ciyaartooydan soo wada shaqaynay oon si wanaagsan oo qurux badan koobka Ramadaanta aan wanaag ku soo wada dhaqmanay oon si fiican oo qurux badanna aan wareegii si wanaagsan oo qurux badan maalintan hadhnay si needaan uga soo hadhnay. Talabaad Cabdiqaniin waa magaranaysa mulkiilaha Nuuh Construction Company, waa ninkan na maalgeliyey, waa ninkan magaciisa ku ciyaarnay, waa ninkan wax walbaan u baahanna nala garab taagnaa, waa ninka hadiyo habeen aan naga seexan, waa ninka maalin walba na garab socday. De waa mulkiilo qaaliya, waa sharaf inaanu maanta Cabdiqaniin oo kale aanu haysano oon si wanaagsan oo qurux badan wax walba u baahannahay isla markaaba noo keenay. Hadday agab kubadeed noqoto, hadday driis noqoto, hadday kaba noqoto, hadday magaranaysa ay noqoto, wax walba aan uga baahnay ciyaartooda gudihii inuu Cabdiqaniin si wanaagsan oo qurux badan noo keeno.
horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan cabdiqani doono maanta aan laga xageyga u yihiin si wanaagsan oo qurux badan maanta magaciisa ugu ciyaarno dhinaca kale dhammaan ciyaartooda kooxda aad iyo aad buu mahadsiin waxa weeyaan meel fiican baan soo wada gaadhnay wada shaqeyn fiican baan laga dhexaysay si sharaf leh usoo wada soconay ixtiraam baan isku haynay dhammaan ciyaartooda kooxda oon bartan nala wada fadhiya oo madashaa sidii wanaagsan qurux badan loo soo gaasmay ee bilicda ay quruxdaa leh inaan aad iyo aad iyagan ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka hore ilaahay bay mahad ugu sugnaatay isuguan keenay madashan quruxda badan marka labaad waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha kooxda nuux constraction cabdiqani nuux ibraahim oo runtii soo agaasimay xafladan quruxda badan ee uu ku dhiirigelinayo wili dhallinyarada uu ku garab taagan yahay cabdiqani muddadii uu koobku socday bishii rabadaan wuxuu ahaa dhiirigeliyihii isagoo mulkiile ah haddana aanad moodin mulkiile siduu meesha u joogo ee goor kasta ag taagnaa dhallinyarada runtii aad baan uga mahad celinayaa cabdiqani waxaan kaloon mahad celinayaa kooxdii gaashaan ee ku ciyaaraysay magacii nuux constraction company oo iyaga laftoodu dadaal badan garoonka ka muujiyey meel fiicanna soo gaadhay labadaba waan mahad celinayaa waxaa kaloo markaan ka yar faa'iidaysan doonaa ganacsatada inteeda kale runtii ku dayasho ayuu mudan yahay cabdiqani in lagu daydo ayuu mudan yahay waayo waa ganacsada da'yar waa ganacsadaha ugu da'da yarle maanta ganacsatada gobolka gabiley ilaa min rabadaan ilaa min haatan ayuu dhex taagan yahay dhallinyartii oonu ka dhex bixin uu goor kasta taakulo iyo la garab taagan yahay waxaan jecelahay shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada waaweyn inay ka qayb qaataan had iyo jeer dadaalka lagu jiro dhallinyarada dhallinyartu waa dhallinyartiinnii waa inamadiinnii kolley waxaanad haysaan waa wax dhallinyarta ka soo baxay dadka dibha lagu celiyay waxaad ka qaadeen horena arrinkan waan ugu baaqay haddana waan ku celinayaa waxaan jecelahay in shirkadaha waaweyn ee magaaladu ay ugu horreeyaan telesom iyo somtel ay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhallinyarta lagu jiro muhiimaddu waa in dhallinyarta la dhiirigeliyo gobol kasta wuxuu horumar ku gaadhaa waa ganacsatadiisa iyo qurbajoogtiisa oo garab taagan dadkooga mulkiilaha shirkadda nuux constraction company cabdiqani nuux ibraahim ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dhallinyarada la maal gashado si ay uga baaqdaan tahriibta iyo mukhaadaraadka wuxuuna xusay in shirkadahan ay ka go'an tahay maamuusidda ciyaartooyga iyo maalgelintooda marka hore waxaan salaamayaa kooxdii ku ciyaaraysay nuux constraction company oo ugu horeeyo macalinkooga ay ku xigaan kabtanka kooxda iyo dhammaan ciyaartooyda halkan waxaa sidoo kale u salaamayaa aad u salaamaya waxa weeyaan dhallinyaradii magaalada fadxi iyo waxa weeyaan injineer maxamed iyo dhallinyarta kaleba aad baan u salaamayaa kulankan maantaan isugu imannay halkan waxa weeyaan ujeedadiisu laba qaybood qaybta kooda waxa weeyaan anoo haddaan nahay nuux constraction company waxaan u aragnaa in dhallinyarta la dhiirigeliyo shayga kowaada mudnaanta leh shalay dhallinyar kubadda ciyaartaan u ahayn waxaan ugu jecleen qofka aad noo dhiirigeliya waxaan dareemaynaa dareenkaa la mid a in dhallinyaradu ay u baahan tahay in la dhiirigeliyo waayo waxa weeyaan cid kaleuma maqna waxa weeyaan magaalada gabiley waxa maanta dareemaysaan in waxa weyaan horumar badan ka socdo dhallinyaradii waxa weyaan kubadaha ku jeedaan garoomadu roogu soo badanayaan taas waxay waxa weyaan wax dhiirigelinaysaa dhallinyartu inay balwadaha ka leexdaan taasuma annaguna waxa weeyaan dhiirigelinaynaa in dhallinyartu intii itaalkayga awooddaa inaan waxa weeyaan kambini ahaan mar walba garab istaagno balwadahan ay ka leexdaan maanta inay waxa weeyaan badaha ku daadanayaan haddaan la dhiirigelin la garab istaagin waxa weeyaan intay maanta xiiseynayaan kubadda ay ku jiraan waqtigooga aan lala garab joogsan intan in ka badan baa soo gaadhaysa qoysaska ee waxa weeyaan magaalada ku nool taasaa horta ujeeddada koowaad ee waxa weeyaan aan u sheegano waxa weyaan bulshada reer gabiley tahay ee uu ka duulayo waxa weeyaan kambanigaygu laba waxa weeyaan runtii wareeg baa si fiican u qabsoomay bishii rabadaan oo si fiican loo soo agaasimay oo wuxuu ahaa noqday wareeg aad runtii lagu riyaaqay laakiin waxaan aad ugu farxay in waxa weyaan kooxda nuux constraction ay muujisay akhlaaq wanaag ciyaar wanaag iyo waxa weeyaan inaan halkii aan kaga soo hadhnay wareega aan ku boorinno kuwii kale koobka ku guulaysaan ku boorinayno waxa weeyaan guusha insha allah haddii ilaahay waan u joognaa intaa ay ka badanna waan gaadhi doonaa haddii ilaahay dhaa kooxdu maanta bilado fiican magac fiican ayay dhallinyarta ciyaartooygu soo hooyeen waxa weyaan haddaan la dhiirigelin waxa weyaan ciyaartooyga waxa fiican soo hooyeen muu soo hooyeen taasaa waxa weeyaan muhiimaddu tahay waxaan kaloon uga faa'iidaysanayaa shirkadaha kale dhallinyartu waa ubixi dalka waxa weeyaan waa mustaqbalka britoole waxa weyaan in la dhiirigeliyo la garab istaago waxa weeyaan britoole iyaguna sida kuwa dambe soo kici doona iyaguna u garab istaagaan halkay maanta ishay maanta arkaan
أي بروتولي يقولون كده قم دانا مثلا ما أنتوا حن شعلان لا يعني تلاو في عنا الله تيح أي نقطة وحلقة سانو حويان إن اللي يردي ما أنت دور كل قاد قنتي وحويان ومر كل قاد في عينه تحصل له بعدين قرب خلقته وحويان مهرض والباء أو كي على مجالده وحقول نقطة سانسيد في الحشاجي سقيبه نقطة سان أنا كمبني خسارك وما قبوا ليقدر جلنت دميرته حن جلنا waxaan shankun oo waxaan dhalinyara iyo daawinay kambiniga noo waxaan halkan shalay taagnay ma taagnay maanta waxaan hadii dhalinyarta la dhigri galiyo kambaniyaduna waxay bixinayaan wax ka fiican ka soo noqday bulshada magaha ka barqeen dirayska dhalinyarta la siinayo kubidaaya dhalinyarta la siinayo leena fariisiga la fariisanaayo mar walba la dhigri galinayo yaan wax weyn loo arkin waxaan mar walba halka saan maamulkii oo u heelan dhalinyarta doorkooda kor loo qaado magaha waxaan taasa anagu kambini aanu أنا إن شاء الله هالكان ما أنت تاجلنا هاي إذا وريك دم لا صوص عرضوا أنا بيجري كيرن أنا بيلقيت كيرن بستاجلنا إن شاء الله دي لا هاي لا هذا كواحد من الكل يعرسا سفرنا هو بحدوتها واحد ثوبرة ديارنا هو سمين دوران إنت هم أنا قط ما أنا قادني هدي لا هاي لا هذا اللي هالكان كسي ودان واحد مرة بيجري تاجلنا معلم هو نورت في وقت قبل خم بحنيه يا دليلت واحد ويا كل حشرة بيجري كيرن سا وحلينا كدة علينا إنت هاي كبرنا بوين اللي جرب تاجلنا هاي إن شاء الله نروح رجينا ما أنت ما عليك فيها إن شاء الله سكون صار نقولنا برينا يدك واحد يكون يريقنا بريطانيا مستقبل كباتين بريطانيا كان تاجنا نقطة عندهن واحد يمكن يقول يريق ده يرتدي دائما دوتها كيس تاجنا يريق ليه كبدها هسية جريسة هسية وحويان توسا وحويان ليرتينا يهين أدن لما نقول هذا علمي أدم أستي وتشاف رعوي الهري شبكة دورك إيه قبل الرتنة مقالة قبله.